madaxweynaha iyo labadiina gudoomiye ee xisbiyada mucaaridka maxaa ka soo baxay? waxaan ugu warrama dee waqtigii waa dhammaaday, maxaa qabateen intii muddada qabsateen? madaxweyne waxaan qabanay ma jirto, arrintu waa nagala ballaadhatay. waxaan idii qirinaa inaan magalansahay guddidaasi aanay guddi qaban karta ahayn marka laga eego xagga tayada iyo xagga experience-ka waayo aragnimada waayo qaada go-aankana waanu qaadanay, laakiin sharci ma hayno, sharcina siiya. marka sharci ma hayo muxuu uga jeeday, maxaad si u fahanteen idinku? sharcan ku kala jaran ma hayno yidhi daba waxaan yaano markaa caawayo saan kuu caawinaayo dee ha loo tago reerahoodii iyo waxaan dee caqli gelin waxaan waxaad ma jirtee madaxweyne adiga haye arrintii u yeero xataa is-casila wax kala farsamee sida hore loo sameeyey wuxuu yidhi madaxweyne horu iga geysana markaanu geysi mayey buu yidhi halkaasuu istaagay madaxweyne faruu ka taagay arrintii go-aankii waan ogolay mana ogolay isku dhex jira wey micnihii waa ogolay afka laakiin ficil ahaan marka idinka maxay tahay tallaabada idiin xigta ama go-aanka aad qaadanaysaan? horta waanu isku noqonaynaa insha allahu tacaala, guddidiina waanu wargelinaynaa. waxaa jira mas-uul sare oo xisbigaa ka tirsan oo xidhan, madaxweynihiina waad kulanteen, mar kale weli ma kala hadasheen madaxweynaha arrintaa? habeen horaan ka wada hadlayna madaxweynaha oon yidhi ninkan maxaad u haysataa inaan wixii uga seedigaya ii dhaaf arrumaha seedigayaas u dhexgel buu yidhi waxaan idin war waa xogayahaygii idimada waxyaalahaas waxyaalaan isku haysana ee dhaafsiidiga bu markhaatigaasa la fadhiya xogahaanu hayno waxay sheegayeen in dacwad lagaa gudbiyey oo dowladdu kaa gudbisay siiba madaxtooyadu markii dambena wada hadal lagu dhameeyey arrintaa maxaa ka jira? anigu imay soo gaaa dacwadaas laakiin wax ka xun bu igu sameeyey madaxweyne wuu ila dagaalamay 27-kii bisha aan qarininay dalka dantigiisaanu ka ilaalinaynay malama maqal xafiiskiisu kula dagaalamay hooyadiina caay intuu igu soo turay dhalo hooyada waxaa ku sameeyey buu yidhi laadna igula soo orday laakiin waxaan yaan la sheegin laakiin hadda waa sheegina marka arrinta sababtay inaad isku dhacdaan oo weliba aad isku gacan qaadaan maxay ahayd? arrintaa waxaa isku keenay ninka la yidhaaho ramax ayaa ramax waaran baa loo soo jaray wixii waa sharci waxaan sharci ma hadda caynkaas noqoto dawana nagu isdaafacnaa idinku waxaad tihiin xisbiyadii mucaaradka oo doorka dowladnimada qeyb weyn ku leh oo weliba la xisaabtankii dowladda ah ee lagu xisaabtamayeyna inay mustaqbalka bedeli doonaan marka idinka muxuu yahay maxaa laydinkaga talagelayaa ee idin qorshaysan? waxa weeyaan madaxweyne ma ogola in la xisaabtamo, in la taliyo, in la shaqeeyo, in la kritisaas gareeyo wax laga sheega ma ogola. madaxweyne xajiis waa nistilo anaga ma doona dalkayga mar dambe dagaal soo ka dhaca 1994-kii isa dagaal ku waday anaga waxaan guddi nabadda ayaan ahaa. dee maanta inaanu maanta dana aan noqdo warlord uma diyaarihi markaa talan isku noqono waa talan reer Soomaali dhan bay talan taagan tahay.